Hei, velkommen til samfunnskunnskap voksne innvandrere leksjon 4. عشر كمان تأخذني نوع عشر كأفراد إن سلام أركان قيب تأرمه بلشدة نوروي أما سنفون سواق أنكو قادنيني أما عشر كلو يقانو إن عشر كانتحانات كشرعي وين لو قات أرمه بلشدة أه إن هدي إتهاي مركو قوريسي أتصوب وقتي مركو قوريسو هدي أن ويهاي عشر كان كي قوري أتصوب وقتو فلن كنو قا عشر هذا كلا سيئاد ولا سعوتا دو فهنتيد إن عشر كانو كون نوغ دميت سفعنا دو فهنتيد sidoo kale hadii aad cusub tahay ee markii kugu horeysay soo booqatay channel-keena soo dhaw subscribe dhaasi aad u heshid casharada aan soo dhigo sidoo kale hadii aad horey uga mid tahay ardaydii casharada ku taxneyd ee aad ka heshay casharkan markii u dambeysay qaybta hoos u deg like saar si share garee sidoo kale waa muhiim in aad ka qayb qaadato qaybta obgaabaha ee aad su'aalaha ka jawaabtid Fashta Wardenskrieg casharka aan qaadanayna wuxuu ka mid yahay casharadii taxanaha ay noo soo socday isla markaana qayb kamida cashirkan cashirkii ka horeeyay aan ku qaadanay ayaan maanta qaadanayna kaasoo ahaa taariikhdii ama juqraafigii waddanka Norway waana qaybtiisii labaad markay noqoto qaybtan juqraafiga ama taariikhda dalka aan kaga sheekeynay inuu soo maray Norway waana muhiim markaad imtixaanka galeysid in aad si fiican u fahamsan tahay taariikhahaani ee lambarada ay qoran imtixaanka badanaa waa lagu keenaa waxaan ku hormareynaa Fashta Wardenskrieg dagaalkii ugu horeeyay ee loo yaqaan dagaalkii dunida dagaalkii koowaad ee dunida Unner Fashta Wardenskrieg inta u dhaxeysay ama u socday dagaalkii koowaad ee dunida waxa uu ahaa 1914-1918 inta u dhaxeysay waqtigii u dhaxeeyay 1914 ilaa 1918 ayuu socday dagaalkii koowaad ee dunida Bla-Erobisk wa Nashk Okonomisk Doliara. In waqtiga intaas u dhaxeysay gudahaan dalalka Yurub gaar ahaan dalkan Norway waxa ku yimid dhaqaale hoos u dhac aad u badan ama dhibaato arrimaha dhaqaalaha. Waxaan ka soo hadalnay warshadihii markay bilowdeen isbeddelada markuu dhacay Norway markii dalal badan ay soo haysteen kadib halka dhaqaalaha iyo warshadihii shaqadii ay kor u kacday ayaa cashirkan cashirka ka horay aan ku qaadanay laakiin markaana waxaan galeynaa dagaalkii maadaama uu dhacay dagaalkii koowaad ee uu ku saameyn ku reebay dhaqaalaha hoos ayuu u dhacay shaqooyinka way yaraadeen Norge del tok ikke aktiv i denne krigen nasiibuna Norge kama isan qayb qaadanay aktiv kama ahayn macnaha si muuqato uga ma qayb qaadanay dagaalkan Briyuden melom fashta oo an Wardenskrieg kollar vi mellomstidskrig. Dagaalka intii u dhaxeysay dagaalkii labaad an Wardenskrieg dagaalkii labaad ee dunida iyo sidoo kale waxa markaa la isku yiraahdaa labada dagaal dhexdooda intii u dhaxeysayna waxa la isku yiraahdaa mellomskriegstid waa dagaalkii u dhaxeeyay ama dhexdhexaadka ahaa ama intii qaboobeed ee dhexdhexaadka ahayd devar Økonomisk kreis i Norge nesten hele denne perioden. Marka laga soo bilaabo marka dagaalkaas markuu bilowday ee waqtiyadaas dagaalkii koowaad ilaa dagaalkii labaad ee waxa la daalaa dhaciisay Norway marba hoos ugu sii dhacay dhaqaalaha ama dhaqaalaha hoos u dhacay shaqo la'aan badan. Mange var arbeidsledige. In badan waxay noqdeen shaqo la'aan ama waxa ku dhacday shaqo la'aan. An Wardenskrieg dagaalkii labaad ayaan u gudbeynaa marka 1 september 1939 begynte an Wardenskrieg. Marka laga soo bilaabo 1 bisha September 1939 waxaa bilowday dagaalkii labaad ee adduunka ama dagaalkii labaad ee adduunka. Oo 9 abril 1940 okobert Tyskland Norge. Okay, maanta waa 9 abril 2021 cashirka aan duubaa. marka dib loogu noqdo 9kii bisha abril 1940kii waa markii dawladda ay qabsatay Norway ee waddanka la yiraahdo Jarmalka ama Tyskland uu qabsaday waxa maanta laga joogaa 81 sano ayaa ka soo wareegtay waqtigaasi ifem or var de tyskena som bestemt i lana shan sano ayay haysteen nimanka la yiraahdo ama waddanka la yiraahdo Tyskland ama Jarmalka loo yaqaan
Ama Jarmalka ee iyaga ay qaran Tyskland miyable od lagt under krigen dagaalka inta socday wax badan ayaa la burburiyay Beginninger fabriker oo bier ble bombet oo brent sidoo kale waxa la burburiyay dhismooyin fara badan warshadihii waaweynaa ee shaqeynayay wadanka shaqeynayay magaalooyin badan waa la gubay waa la duqay debarvan skeletti der waxay ahayd waqti adag waqtigaas oo soo maray wadanka Norway krigen var over 8 mars 1945 Tyskland kapitulert og Norge var igjen et fritt land. Markii la soo gaaray wax badan dagaalka u soo socday 5 sano waxa la soo gaaray 8 bishi mars 1945 waxa isdiibay Tyskland ama Jarmalka heystay qaybti heysatay dalka Norway isla markaana Norway markala waxay noqotay wadan xor ah. Etterkrigen begynte gjennom oppbygging og mange fikk arbeid. Kedib markuu dagaalkii dhamaaday waxa dib u bilowday ama bilowday dib u dhis dhismo badan oo isbeddel ayaa bilowday sidoo kale dad badan waxay heleen shaqo. Die fick love learn men die war likewell optimist. Inkastoo dhaqaalaha aad u xumaa isla markaana dadkii shaqeynayay oo dib u dhiska dalka ku sameeynaayay ay lacag aad u yar mushahar qaadanayeen laakiin si kastaba ahaatee waxay daacad u hayeen dalkooda de var glad for at krigen var over og tenkt at livet ville bli bedre nå sidoo kale waxay ku fikirayeen waxay ku faraxsanayeen in uu dagaalkii ka dhamaado isla markaana noloshii ay dib u soo noqoto isla markaana marba markii ka sii dambeyso ay ka sii fiicnaanayso folk yalb var andre og delt det de hadde. Sidoo kale dadka way is caawinayeen waxa ay heystaan ayayna wadaagi jireen si ay isu caawiyaan. De fleste ment at alle i samfunnet måtte gjøre det de kunne for å bygge opp land igjen. Sidoo kale waxay isku raacsanaayeen dhammaantoodna ay bulshada ay ku fikirayeen in markale ay dib u dhisaan bulshadooda iyaga oo iskaashanaya qof walbana agoodiisa iyo waxa uu ahaa oo kaga qayb qaadanay. Likhed sinanta. Likwadi iyo mid ahaanshaha. Solidaritet isku duubnida. Onogtihet wax wada qabsashada. Ble veldi idealt for mange. Waxa sidoo kale ay isku raacsanaayeen in la helo sinaan xaquuq wadaag wada jir ama israacid iyo sidoo kale in ay si wada jir ah wax u wada qabsadaan ayay aaminsanaayeen. Einar Gerhansen. Einar Gerhansen var statsminister i Norge fra 1945 til 1951 og fra 1955 til 1965. Han måtte var gjør din plikt og krev din rett. Einar Gerhansen wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii markaa Norway ka arriminayay waqtigan intii u dhaxeysay. Waxa uu markaa noqday ra'iisul wasaaraha 1945 ilaa waxa uu markale ahaa 1950. Sidoo kale waxa markale dib loo doortay 1955 ilaa 1965. Isla markaana waxa uu isticmaalay jir hal ku dhig u ahaa erey markaasi ahaa Gjør din plikt og krev din rett. Erigaasi oo halku dhigiisa lagu fasiri kara markay af Soomaali noqoto gudo waajibaadkaada xaquuqdaadana dhacso. Det var veldig kjent visdom waxa uuna ahaa xigmad wadanka aad looga bartay ee si wanaagsan loo yaqaano shacabka iyo dadkana ay ku wada shaqeynayeen. Hagaag waxaan rajaynayaa inaan cashirka dheereyna ayaan rajaynayaa run ahaantii marka aad eegtaan waxyaalahan taariikhda ah waa inta badan waxyaalaha imtixaanka lagu keeno haddii aad maqashay qofka gala imtixaanka arrimaha bulshada ee sharciga lagu qaatay kusoo dhaca su-aalahan oo dhan way ku adkaadaan sababtoo haddii wixii taariikh ahaan aadan u xifdinin dibna aad u akhrinin ee haddii lagu weydii aad ka jawaabi kara dhibkeeda ayay leedahay sidaa darteed waa muhiim cashirkan haddii aad doonayso inaad imtixaanka gashid inaad ku celceshatid isla markaana sida uu isku xiga cashirka soo bilowday markii ugu horeysay meesha aan ka soo bilaabay cashirka labaad cashirka saddexaad cashirkan waa cashirka afraad waxaan rajaynayaa in ugu yaraan aad wax ka faa'iidaan
marka inta ka soo taga obgaabaha maanta ama aan u soo direyna su'aalaha maanta laga rabo hadii cashirkan aad daawatay qof kasto oo cashirkan daawade waajibaad saaran weeyaan sababtoo ah waxaan doonaynaa in dadka ay bartaan ama ay ka faa'iidaystaan maadaama waddankan aan ku noolnahay taariikhda waddankan iyo haddii lagu weydiiyo ama berri ka maalin aad la kulantid inaad ka jawaabi kartid su'aalahan oo kale su'aasha ugu horeysa waxa weeyaan ee obgaabaheena cashirkan norge var okobert av et fremland i fem år var gjorde detta med inbyggarna waxaan soo sheegnay in norway uu qabsaday waddan aan waddankooda ahayn uu ku soo duulo qabsaday waa tyskland sidaan sheegnay ay haysatay shan sano ama uu waddanka haystay shan sano va yoredette meh inbigerna wax dhimid ama waxyeelo intee la eg ayuu u geystay weerarkaasi ama dagaalkaasi muxuu burburiyey maxaa isbeddel oo waddanka uu ku keenay isku day mar kale inaad dib u dhegaysatid muuqaal kadibna su'aalahan qaybta hoose aad kaga jawaabtid su'aasha labaad waxa weeyaan nor startet fosht vardenskrig goormuu bilowday dagaalkii koowaad waxaan soo sheegnay dagaalkii koowaad waqtigu bilowday iyo waqtigu dhammaaday intii u dhexaysay kadib markaasna waxaan u gudubnay dagaalkii labaad oo ahaa an vardenskrig marka goormuu ahaa waqtigan ka raba taariikhdii inaad sheegtid haddii ilaahay idmo su'aasha saddexaad vatru du einar gerhansen ment norhansa yor din blikt o krev din ret ra-iisul wasaarihii einar marka ahaa ama ra-iisul wasaarihii kadib dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday waddanka qabsaday waxa uu samaystay halku dhigaas waxa uu ahaa yor din blikt oo krev din ret muxuu ula jeeday macnaha muxuu ahaa maxaa lagu turjumi karaa maxaa lagu qiyaasi karaa in ujeedadaas ay ahayd uu u sameeyey waxaan rajaynayaa su'aalahaana sidoo kale qaybta hoose inaad kaga soo jawaabtaan haddii aad ka mid tahay marka ardayda doonayo inay waddankan sii deganaadaan ama waddankan wax ka bartaan ama waddankan u noqdo inta ay joogaan noloshooda horumar ay ka sameystaan waa muhiim inaad marka cashirada baratid kadibna su'aalahaad ka shaqeyn kartid waana sidaas darteed ayay waajib kuugu noqonaysaa marka in aad su'aalahaasi ka jawaabtid isku daydid qasab maaha inaad ka jawaabtid muuqaalka dib u daawo wixii adiga sida aad adiga isleedahay waa sax uga jawaab intaas ayaa lagaa rabaa wax culus ma aha mar kale waxaan idin leeyahay asxaabta ku xiran janaalkayga aad wada mahadsantihiin soo dhawaada janaalkan waa janaalkiina haddii aad cusub tahay markii kugu horreysa aad soo booqatay subscribe dha si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo anigana aan u ogaado dadka rabo cashirada norwejiga iyo sidoo kale arrimaha bulshadaba inay sii badanayaan oo ay ka faa'iidaystaan sidoo kale haddii aad ka tirsan tahay asxaabta faraha badan ee ardayda iyo weliba inta wax ka barata janaalkayga ee jecel aad ka mid tahay sidoo kale cashirkan like dheh si aan u ogaado inay jiraan dad badan oo casharada aan soo dhigay ka faa'iidaysto jecel ama raba horumarka bulshada ee soomaaliyeed meel kasto si kastaba aha noqotee sidoo kale waajibaadka ku saaran oo ah inaad ka jawaabtid su'aalaha ama obgaaba aad ka shaqaysid waa xaggaada tan iyo tan kulmeyna cashirka xiga cashirkan waa cashirka afraad waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.